أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوادا وكا دورنمي على سيدا ميديا واد دورنما احد اخوضا بحساسي اي نوصة صعدة فضلا نالجوك حوق حساسي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او لكل ماي هاي اداها امنيقا اسوغونا امر علوسية اسلامركاسين كدال بداي ان سيد دك دقاي لو بارو كيس كيكران تهليل رئيس الوزارة روبلي ايا لكل ماي تاليها عصوبي هاي ادن نبسو قد اي سردون كقارن كهوغان كمحكمة دا عيدة مدى قلب كسيدا اي تالياشا نبسو قد اي بوليس كي قبل كبنادر ورالك صباح يا حفيز كرئيس الوزارة روبلي ايا لغو يري رئيس الوزارة ايا فريحير الارنت اي محكمة دا عيدة مدى قلب كسيدا إن أي باريتان رسمي هاي أو دك دقاهي كوساميان كيس كيكران تهليل إسلامر كاسينا محكمة لسو تاغا دادكي كدن بيي رئيس الوزار هو حا أو فري أغاسمها عصوبية هيد نسا إيو تلياشا نبات سوغيدا إيو بوليس كقبل كبنادر إن أي محكمة دقعان بوحدا كوسيان قودة شاد واجبات كيدا ما داما أي هوري أجرين عقبادو أي كعودين قود ديجي هوري لوغو ساري كيس كيكران تهليل سيكستاباها آتي روبلا أيا دونيا إن بنانك لكينو قف كستا أو كدن بيه ديل كاسي حتى هديو نغضو مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو أمرك الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي أيا كسو آذية حلي وان وان علوس لغت نحوضو فرماجي إي روبلي فرماجي أيا دونيا إن قبي أهام بكيس كيكران تهليل بنانك لكيو أما بلغت تناسلو خويس كيكران تهليلنا لصيو لعق آد أفربادن أو مكدو أه فرماجة ايا لحظة وحرتي ان قبي اهام باو بدباديو ساحب كيس فهد ياسين دينا عكلا مشرح اتاقنا كورسيقا حاجم موسى سودية لحووو تناسولي حاجم محدين حسن افرح او كمدها حبنها اسكسو اتاقاي ان اي اترتمان كورسيقا قلق سراء اي افرتي سنو اي لصو دافاي او كفردية سنتر موسى سودية لحو ايا حالي شاقاي ان او كتناسولي كقبقل كترتن كاسي شن مشرح او كلا احاج موسى سودية لحو عبدالله شيخ حسن احمد داعي حسن عداي علي ايو حاج محدين حسن افرح عيال لغو شاعيي ليس كتر تمياشا اها اي او صو ساري مدح وين اهر شبيلي علي قود لاوي حسين بلسي حد وحا ترتن كيسا قبحي محدين حسن افرح مر حدي هل كان كرسي ليسوغو يمد او ماشا ليسوغو عريري وا ان تناسولي ماذا ان تاس حدان صف او قلنو هل كرسي وحان استو سي ان عليس كا ايمان ايو ايو يري محدين حسن افرح shacabka ku nool magaalada Jowhar madaxda maamulka iyo xubnihii ku garab siinayay inuu u tartamo kursigaasi ayuu xaajigu aad ugu mahadceliyay waxa uu yiri waxaan idin cadeynayaa inaad dib ula laabtay rabitaankeygii kursiga aqalka sare madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka iyo mas'uuliyiinta reer Hirshabeelle waa soo dhaweeyeen waana rabeen inaan tartamo laakiin isku tanaasul la'aanta markii aan arkay ayaan tanaasulay qofkii guuleystana waan la shaqayn doonaa ayuu yiri madaxweyne Cali Guudlaabe ayaa toddobaadkii hore shaaciyay liiska musharaxiinta u tartamaya 8 kursi ee Jowhar lagu dooranayo kuwaasi oo gaarayay 32 xubnood balse Xaaji Muxuddiin ayaa noqday musharaxii ugu horeeyay oo ka tanaasulay tartanka mid ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag ee taala Hirshabeelle kaas oo ah kursiga uu ku fadhiyo Xaaji Muuse Suudiye Lixow Xaaji Muuse Suudiye Lixow inuu soo baxo fil Soomaaliya Faad Yasiin iyo Farmaajo ayaa aad u diidan isla markaasina waxa ay doonayaan in ay qarash badan ku bixiyaan sidii uu hari lahaa Xaaji Muuse Suudiye Lixow waxaan rabaa inaan si gaar ah halka uga mahadnaqo General Bashir oo ahaa taliyihii booliska ee Soomaaliya hore oo khibradda iyo istaraatiijiyada shaqadan runtii la taliyayga ahaa oo wax badan talooyinka aan qaatay go'aannada aan qaatay qayb ka ahaa waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso Colonel Cumar Bile oo runtii taladiisa ku yimid aad baa u mahadsantaa Cumar waa sarkaal dambi baaraka ahaa magaaladan gaalkacyo sida ii sheegay 17-dankii ama 27-dankii maantana mar labaad aan ku codsano inuu intuu yimaado shaqada u qabto runtii khibraddiisa waxay saldhig u noqotay guulaha la gaaray sida hore loo sheegay waxaan rajaynayaa Colonel Muumin oo runtii ahaa sarkaalka sida geesinimada iyo xigmadda la ku shaqeeyay iyo birmadkii madaxtooyada ee u horreeyay halka yimid oo qolaali madaxda ka ahaa iyo dhalinyaradii la shaqeynaysay in badan waa ku dhinteen in way ku dhaawacmeen in runtii waxaan qirayaa culayskii faraha badnaa oo soo fuulay inuu burbur nafsi u geystay
waxaan u baahanahay marka maanta waxyaabaha mucjisada ahayd waxaa ka mid ah iyagoon bil joogin baa nabadii la dareemay waa boqol wiil bay hayeen boqol iyo labaatan wiil iyadoo ay mudi ku sugnaayeen laba kun oo ciidan waxyaabaha aan aad ula yaabay bay ka mid ahayd tijaabaan isaga soo dirnay laakiin inay sidaa wax isu bedelayaan runtii annaga ruuxaddeenna ma garabsanayn fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya maxkamadda ciidamada oo heshay laba qof oo xog ka haya kiiskii kareen tahliil iyo madaxdii nisa oo loo yeeray oo islamarkaasina uu ku jiro fahad yaasiin saacadaha soo socda ayaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay bilowdo baaritaanka kiiska dacwadda ikraan tahliil faarax oo lagu la'yahay gacanta hay-adda nabadsugidda qaranka ee nisa xeer ilaalinta ayaa isku duba riday kiiska dacwadda ikraan tahliil iyadoo xog la helay ay sheegayaan in xeer ilaalinta ay heshay ilaa laba qof oo ka tirsan hay-adda nisa oo caddaynaya sida uu u dhacay kiiska ikraan tahliil iyo sida loo khaarijiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida korneel xasan cali nuur shuute ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socdo maxkamadda ugu yeero eedaysanayaasha kiiska ikraan tahliil ee kale ah kow agaasimaha xilka laga qaaday ee nisa fahad yaasiin xaaji daahir oo ah dilaaga ugu weyn ee ummadda soomaaliyeed laba agaasimaha uu farmaajo magacaabay yaasiin farey oo asna dilaaga labaad saddex madaxii hore ee shaqaalaha nisa cabdulaahi kulanjiisma reexaan oo gabdho soomaaliyeed oo aad u fara badan juf ka dhigay afar cabduqaadir diirane oo loo yaqaano wadna qabad oo ka tirsan hay-adda nisa islamarkaasina awood culus ku leh haddii uu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida korneel shuute ku dhawaaqo u yeeritaanka madaxa hay-adda nisa waxaa laga yaabaa inuu cirka isku sii shareero khilaafka madaxweynaha wakhtigu ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble oo uu hadda u socdo kulan lagu dhexdhexaadinayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa sii xoogaystay kadib markii uu madaxweynaha wareegto ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee fahad yaasiin uu ka dhigay la taliyihiisa amniga qaranka isla markaasine farmaajo waxa uu doonayaa in fahad yaasiin gebi ahaanba aan maxkamad la saarin amaba kiiskaasi uu ka wareejiyo ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go'aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran loogu gungaaro kiiska ikraan tahliil isla markaasine dilaaga lasoo qabto farmaajo ayaa doonaya in kiiska ikraan tahliil aan la baarin oo halkaasi lagu damiyo qoyskeedana diyo la siiyo ma cadda sababta farmaajo uu cadaaladda ugu diidan yahay gabadhaasi yar ee la dulmay balse waxaa jira tuhun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isaga taaban kartay isla markaasine laga yaabay in xafiiskiisa ay ku soo baxdo si kastaba ha ahaatee raggaasi afarta ah ayaa maxkamadda looga yeerayaa mar haddii maxkamadda la horkeeno waxaa caddaanaysa cidda dishay cidda soo amartay cidda la ogeed oo uu ku jiro madaxweynaha madaxa adag ee kursiga jecel dhinaca kale doctor tahliil faarax oo markii ugu horreysay ka hadlay dilka gabadhiisa ikraan tahliil oo ah aabbaha dhalay gabadhii la dilay doctor tahliil faarax oo ah aabbaha gabadha loo haysto nisa ee ikraan tahliil faarax ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay isagoo sheegay in wax diyo ah aysan qaadan doonin baaqna u diray madaxweynaha wakhtigu ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo aabbe tahliil faarax ayaa sheegay in isaga iyo hooyada dhashay gabadhiisa ee qaali maxamuud guhaad aysan qaadan doonin diyo ama mag xataa haddii ay bilyanis noqoto sida uu hadalka u dhigay markii ay nisa shaacisay geerida ikraan tahliil ee ra-iisul wasaaruhu amray hay-adaha garsoorka in kiiska ay baaraan durbadiiba waxaa ka hor yimid fahad iyo farmaajo oo in ka badan laba bilood dhagaha ka furiisanayay kayladeena iyo tan shacabka soomaaliyeed ficilka ugu horreeya ee farmaajo waxa uu noqday inuu hor istaago cadaalad u raadinta kiiska gabadheena ayuu yidhi doctor tahliil faarax dhakhtarka ayaa madaxweyne farmaajo u sheegay in uusan jirin qof cadaaladda ka weyn ummadda u dhaartayna ay cadaalad u deeqdo haddii aadan wax ka ogeyn dilkii gabadheyda fadlan farmaajo ka wareeg cadaaladda ha naga hor istaagan ayuu yidhi wuxuu intaasi ku sii daray go'aanka reer tahliil faarax iyo reer maxamuud guhaade ee kiiska ikraan tahliil waxa uu yahay wax gorgortan ah aysan ka gelin doonin cadaalad u helidda gabadhooda wax cadaalad aan ahaynna ma deeqdo madaxii hore ee nisa waxaan ka rabnaa haddii ay hayaan gabadheenii inay si deg deg ah u sii daayaan haddii la dilayna ay meydkooda nasiiyaan ayuu sii raaciyey aniga iyo hooyada dhashay gabadha ee qaali maxamuud guhaad waxaan u caddaynaynaa madaxda dhexdhexaadinta ku howlan in marnaba aanan diyaar u ahayn in kiiska lagu dhammeeyo xeer soomaali wadahadal iyo diyo xataa haddii ay milyanis nasiiyaan ayuu yidhi aabbe tahliil faarax ayaa u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii isku howlay cadaalad u raadinta gabadhiisa ikraan tahliil sidoo kale waxa uu u mahad celiyey madaxda ku howlan waanwaanta laga dhex wado farmaajo iyo rooble oo isku khilaafsan kiiska ikraan tahliil si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo fahad waxaa laga doonayaa in gabadhii qofkii dilay ay keenaan
اما ايدو ميت اما ايدو نول دغيستو اوغو هدادن حلقه خيبكن نقن وحاد خيبكتهي دباتة دلك